وزيرك عصب وزارة الدقن كي الدلحيس كجمهورية الصومالي لان خضر حاج يوسف عبد الله يوزير دولة عصب وزارة الجناح سجيب مالجش عالم كجمهورية الصومالي لان محمود ورسبة شامع أي سوى دشير أسر دويجي حلك قرن أي مدحونا كجمهورية الصومالي لان وأم جعابي يجو كور رمين حلك قرن أي لودي بقى كوك جدا دونان حلك سنم يضاعد وحنا مهرنقة يا مدحيناها إما جعابي أما إيه كرتاي حلك أنا وكوك أنا عسنا هاي in aniga oo dhalinyaro ah inuu ii magacaabo waan ku qanacsanahay waanan ogolahay waanan soo dhaweynayaa inuu ii magacaabo wasaaradda dalxiiska intaasan ku faraxsanahay waanan ogolahay waxa halkan uga hambalyeynayaa waan uga mahadcelinayaa mahadaad u ballaadhinaan uga jeedinayaa madaxweynaha qaranka mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo oo ii gartay inaan noqdo wasiir dowladaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland aniga hore inuu madaxweynuhu iigu gartay 4 bisha 4 ee 2016 inaan noqdo wasiir kuxigeenkii wasaaradda gaashaandhigii difaaca qaranka madaxweynaha oo labadan xil mid walba isagu ii gartay aad iyo aad baan ugaga mahadcelinayaa aniguna diyaar baan inaan qarankayga u shaqeeyo waxaan ballan qaadayaa in sida waajibaadka dastuuriga ay qaranku ifarayo inaan u gudan doono xilka